arinta baabuurtu waa arin aad iyo aad iskaga adag wadankeena iyo wadooyinkeena oo yar yar iyo meelo badan oo jajaban gaariga isagoo haadkiisi kala kaaga soo leexanaya isagoo hog jaban ka soo leebanaya gaariyasha ugu daran waa gaariyasha qaadka iyo kuwa booyada alxamdulillaah booyada intan gabiile markii la soo dhaafay malee laakiin gabiile ilaa hargeysa inta u dhaxeysa waa inta ugu daran markasta wadadan uga baxay markasta wadadan uga baxay waagaag indaa wadayaal baaskiilka marka kamarada lagu soo dhaweeyo waxa shuran waa calankii Soomaaliland marka calanka Soomaaliland laftirkiisa maxaad ku qaadatay wallahi calankan horta alxamdulillah rabbil caalamin waa jecelahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaal halkaan nagala socotaan waa warbaahinta buur makaybal fadlan haddii aad ku cusub tahay muuqaalka laygare siina sheergare halna ilaawna subscribe ku qabato channelkiina si aad la socoto warar warbixino iyo barnaamijyo xiiso leh hadda waxaa galabkayga taagan wiilkan dhalinyarada ah oo magaalada Hargeysa baaskiilkan uga yimiday siduu uga qayb geli lahaa bandhiga buugaagta Buurama ama Buurama Book Fair oo ah sanadkii afraad oo xiriir ah marka waxaan wiilka weydiin doonaa siduu Hargeysa uga yimiday intii saacadood uu soo socday magaciisa iyo wax ku kalifay hawshan inuu sameeyo walaalow ku soo dhow waad mahadsantihiin adiga iyo Buurama Cable Board mahadsantihiin magacayga Cadnaan Cadceed baa la yiraahdaa sida aad sheegtay magaalada Hargeysa ayaan shalay toole kaga soo baxay baaskiilkan aad hadda arkaysaan maxaa la yiraahdo si aan uga qayb galo bandhiga boogaagta ee Buurama marka hore safar ayaan ku sameeyay baaskiilkan Hargeysa sidoo kale Buurama Buurama waa markii koowaad Hargeysa Gabiilay ilaa iyo Herar baan ku tagaa waxaan qorsheysan insha Allah wadamo badan inaan baaskiilkan ku maro marka maxaa kuu fududeeyay in yacni safarka intaa la eeg oo 120 kilomitir oo Hargeysa iyo Buurama oo gaaliguba uu saacad iyo bar uu sii qaato inuu ku tago adigu baaskiilkan adoo watay magaalada Buurama imisa saacadood bay kugu qaadatay inaad ku timaado wallaahi ilaa 10 saac 9 saacadood weeyaan intii aan ku imid waana 120 kilomitir baa soo jaray ilaa iyo Hargeysa daanta shaa ka soo baxay ma ogtahay marka ayna moogay runtii safar wuxuu ahaa aad iyo aad u xiiso leh safar aad iyo aad u qurux badan oo safaradeeda kuwa maxaa la yiraahdaa aanan ilaabi doonina ayuu ka mid ahaa magaalooyinkana magaalooyinka aan ugu xiisaha badan ahay weeyaan runtii markan imid saako dhan baaskiilkaas ee lixdii subaxnimo ka caystay ayaan magaalada ku wareegayay runtii maxaa la yiraahdaa si aan uga qayb galo Buurama Book Fair ayaan imid alxamdulillah rabbil caalamin waan ka qayb galay Britain waan joogi doonaa hadii eebba idmo halkana kelmada ka soo jeedin doonaa su'aashaada labaad maxay ahayd waxa aan ku weydiiyey madam baaskiilku yahay yani gaariga iyo baaskiilka la isku dhigin motorcycle laana yahay adiyad bal ka waran qaabka jidkaadu soo martay iyo madama dhaxalna ay ka jirto deegaan galbeedka adiyad oo xilliga qaboobaha lagu jiro adiyad sideed arinta ugu dul qaadatay wallaahi horta bahashan markan sameynayo wax dhibaato kuma dareemo farxad ayaan maxaa la yiraahdaa ayaan ka sii qaadaya reyreyn sideedana socod baan iskaga samaysanahayba socodku waxyaabaha keliya tan ku digo waxay noqotay waa runo motorcycle maaha bahashan waxaa lagu wadaya energy-gaaga iyo gacmahaaga maadaama ayna gaarina ahayn maxaa la yiraahdaa ayna ahayn sidoo kale de gaari matoor leh oo mishiinkiisu isagu ku wadayo adiga energy-gaaga ku wadaya iyo gacmahaaga waxaan safarkan ugu adkaystay safar ka dhaadheer baan geli doonaa insha Allah taala halkan ilaa iyo South Africa ayaan geli doonaa insha Allah dhawaan marka intani waxa ay ilaahay bad caana kula degay sax marka baaskiilkan san arkayno daawadayaal muuqaalka barka lagu qabtay baaskiilkan baaskiiladaha kale aan magaalada ku wadanno iska caadiga maxay ka duwan tahay horta tani waxba kagama duwana baaskiiladaha magaalada yaalla waan la mid welibana maxaa la yiraahdaa baaskiilkani aad iyo aad bay xawaare hooseysa oo goor hore casarkii aan ku soo beegmi lahaa magaalada Buurama halkan xalay 7 ka imid oo waqti madow aan soo socday baaskiiladihii loogu talagalay safarkan wadankeena ma yaalaan wadamo caalamka ah oo yaalaan waxaad arkaysaa waa baaskiiladihii caadiga ah ee magaalada la iskaga kaxaysan jiray runtii wayna gaabiyaan baaskiiladahani maaha baaskiilada dheereen iyo kuwa loogu talagalay safar ma hayo inoo xadiga inta laga qaato taayirkani xashalay tolo iga soo qarxay tuyubku oo maaha mid aad u adkaysanaysa intaa leeg mar baan ka soo bedelay tuyuubka waa hagaag taayirka markuu ka banjaro halkeed kaga bedeshaa horta beriyihii hore aad iyo aad bay arrinkaasi aan ugu dhibanaa hadda laakiin waxaan soo qaataa laba adoo ilaa ugu yaraan laba tuyuub amba hal tuyuub baan soo qaataa sidoo kale bamkaygii baan soo qaataa xabagtii baan soo qaataa hadduu dalooshamo oo kale shandadaan ku soo qaataa waa hagaag jidka Hargeysa Buurama isku xulo jid laamiya gawaaridu aad bay u kala socdaa xilli habeenna waa soo maraysay sax marka bal ka warran qaabka aad arrintaasi la tacaasho horta intii maalinnima intii igadii hore ahayd saacadihii dambe ayaan maxaa la yidhaahdaa ayaa habeenima iga noqotay
arinta baabuurtu arin aad iyo aad iskaga adag wadankeena iyo wadooyinkeena oo yar yar iyo meelo badan oo jajaban gaariga isagoo haadkiisi kala kaga soo leexanaya isagoo hoog jaban ka soo leebanaya gaariyasha ugu daran waa gaariyasha qaadka iyo kuwa booyada alxamdulillaah booyada intan gabiile markii la soo dhaafay malay laakiin gabiile ilaa hargeysa inta u dhaxeysa waa inta ugu daran markasta wadadan uga baxay markasta wadadan uga baxay waxba aad kiisi habsameeyay bay ka mid tahay gaariga aad iyo aad baan uga taxadiraa waan iska eega wadadan uga baxaa gaariyasha kama bayriyaan labada gaari gaariyasha kala odhan laakiin alxamdulillaah waa ku salaamayaan qaarkood baa ku istaagaya qaarkood baa koodhanaya warbaahinta gaariga soo saar aad iyo aad bay ayaynu gaariyasha kale iskula haysanaa waa hagaag in daawadayaal baaskiilka marka kamarada lagu soo dhaweeyo waxa sulan waa calankii Soomaaliland marka calanka Soomaaliland laftirkiisa maxaad ku qaadatay wallahi calankan horta alxamdulillah rabbil caalamiin waa jecelahay badanaana calankan aanba wax iigu jira oo boorsada aanba halkan uu iga lulanayahay insha allahu tacaala shan iyo toban wadano afrikaana waan la sii dhex mari doonaa yurub insha allahu markaan ka ciyaarayo haddii ay beedma sanadka dambena ee baaskiiladahayga u sugnaan doonaa marka aad iyo aad baan u jecelahay xawaale gabagabadii maadaama inrshiyaad ku wadasha baaskiilkan dee wadaalisha maxaad isticmaashaa horta niyo qof bahi buu leeyahay iminka nimanka asxaabtay markay igu dhahdaan kula kaxaysannaayo kale iyagoon toban kilomitir jarin bay halkaa igaga fadhiistaan oo igaga hadhaan waana sababta aan ilaa iminka u laayay hal qof oo kale oo iraaca amba hal qof oo kale oo isameeya laakiin alxamdulillah ilaahay anigu ii fududeeyey qofba hibuu leeyahay hibadeeda ilaahay labada cagood buu geliyey iyo meelo badan oo kale markaa hibo waxba ma dareemaba wax sidan anigu waxay la tahayba waaba hebi baan ku dareemayaa waaye maxaad bulshada Soomaaliland ugu baaqashaa iyo dadka bashiiradaha horta waxaan bulshada Soomaaliland ugu baaqay inay baaskiilada badan maxaa la yidhaahdaa ay wataan sidoo kale waxaan ganacsatada ugu baaqay inay baaskiilada keenaan kuwa caalamka laga wato dadkeenu waxay u baahan yihiin inay baaskiilada ka haystaan kuwa maxaa la yidhaahdaa baruurta iska ridaya kuwa kale jimicsiga ku samaynaya kuwa ku adeeganaya ku ganacsanaya dhammaantood waxay rabaan inay maxaa la yidhaahdaa baaskiilada ka haystaan iminka waad aragto shidaalkiiba adduunka ka qaaliyoobay adduunka oo dhan waa laga wataa waddanka Netherland la yidhaahdo amba Holland ayuu yaqaanaan Soomaalidu madaxda ayaa wadata maxaa la yidhaahdaa wasiirada maxaa la yidhaahdaa waxaan ka wadaa madaxweynaha Mareykanka hadda Joe Biden wuu ka haystaa gurigiisa u dhaxtala aroor kasta isagoo wata ayaad ku arkaysaa haddaad daawataan warbaahinta caalamka marka waxaan leeyahay ka haysta bahashan caafimaadna waad ka helaysaan danihiinina si yaroo dhibiir bay idinku fulinaysaa aad iyo aad baad maashantaa.